waxaa halkan oo ah qabuuro ku yaala degmada Hurwa ee gobolka Banaadir lagu aasay Maryan Maxamed Xirsi oo ahayd arday dhiganaysay jaamacadda Banaadir ee magaalada caasimadda ee Muqdisho sanadkii ugu dambeeyay. Maryan oo 11kii bishan ee kasoo noqotay tababar ay kusoo qaadanaysay mid ka mid ah isbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay la kulantay israsaaseyn ay sameynayeen ama wadada ay ku furanayeen ciidamada ee dowladda Soomaaliyeed, taasi oo dhaawici kasoo gaaray Maryan maanta sababay in ay u geeriyooto. Dadka ay askareysanayaan ama ay ciidanka ka dhiganayaan, disiplinka waa number one, waa in la baraa, tababar la siiyaa. Xaquuqda uu qofka bini'aadamka, qofka uu asagu gaaray uu ku wado, uu waardiyeynayo. iyo qofka dhulka jooga ee gaariga saaran ee muslimka ee islaamka ee maskiinka ah ee xaqa uu qofka uu gaariga ku wado uu waardiyeynayo dadka u kala riixayo ama dadka uu dilayo xaqa uu qofkaas leeyahay inuu leeyahay maalinta aakhirana lala xisaabtami doono. Waxa ay cudud iyo ciirsi u ahayd caruurta ka yar iyo waalidkeed maadaama ay ahayd curadka guriga. Maryan Maxamed Xirsi waxa ay sababsatay rasaas ay ciidamada dowladda ku furanayeen isgooska Farolensa ee magaalada Muqdisho xilli habeen ah oo ay ka timi isbitaalka Aadan Cadde oo ay tababar ku qaadanaysay maadaama ay maraysay sanadkii ugu dambeeyay ee jaamacadda, takhasuskeeduna ahaa daaweynta iyo qaliinka. Dhaawacii 11 habeen ka hor soo gaaray ayaa maanta soo afjaray 6 sano oo ay waday waxbarashada heerarkeeda sare. Qaar ka mid ah ehelada Maryan iyo ardaydii waxay isla soo barteen oo aaska kadib shabeel la hadlay ayaa sheegay inay aad ugu xun yihiin geerida marxuumada. Waxa ayna codsadeen in si degdeg ah ay cadaalad u hesho Maryan. Magacaygu waa Qaali, waxaan ka mid ahay cailada dadka ugu dhow ee gabadha. Allah u naxariiso. Waxay ahayd gabar mustaqbal fiican, aad u wanaagsan, mataqaanaye waxbarashadeeda dhamaysatay xilliga adduunka ay ku manaafcaadi lahayd ama ay mataqaanaa waxay baratay iyo shaqadeedii adduunka waxay soo samaysatay xilliga ee lagu manaafcaadi lahaa joogtay waxay sababsatay gacanka xaq daran. Horta ma dhahayna cadaalad, waa naqaanaa waddanka aan ku noolnahay cadaalad Ilaahay xaggiisay taalaa. Cadaaladan sugeynaa maanta iyo cadaaladan rabnaa iyo mataqaanaa tii Ilaahay unbaa sugeynaa maahane isma lihin maanta waxaad helaysaan cadaalad oo mataqaanaye maanta ama ciidan dowladeed ama ciidan kaleeto ama cid cadaalad sameyn doonta isma lihin. Laakiin waxaan sugeynaa cadaalada xagga Ilaahay maalin walbana. Maanta waxaa la socda waa ardaydii jaamacadda ila dhigatay, kuwii dugsiga la dhigatay. Wuxuu ahaa qofkii duugteed markii lagu tukanayay jaraasada oo inay macalinkeeda dugsiga macalinkeeda iskuulka Ilaahay suu ummadeeda si u jeclaayeen ee dadkeeda iyo ardaydeedii walaalaheeda iyo anagu ehelkeeda saa u jeclaan Ilaahay ha u jeclaado. Waxaan leenahay qof walba oo maanta dhalinyarada meeshaan taagan waan dareemi karnaa markuu albaabka ka baxo niyad jabka uu kala bixi karo meesha uu kala tegi karo. Wuxuu isleeyahay berima adiga maxaa kugu dhici doona. Waxaan leenahay ha la fiiriyo, yaan la fiirinin. Maanta Allah u naxariisto, Maryan waa dhimatay, tutoreysadeena walaasheen macaan qabriyaan geynay waana soo aasnay. Laakiin ha la fiiriyo qalbi jabka ay kala tegayaan meeshaan ardayda Soomaaliyeed ama dhalinyarada ayada lamid ah ee maanta waxbaratay iyo waalidka. Qof walba wuxuu isleeyahay abooyo ma gabadhaada ku xigto mise wiilkaaga ku xigo, qof walba isleeyahay. Waxaan leenahay waxaan ka codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo askarta Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed in disiplinka askarta, dadka ay askareysanayaan ama ay ciidanka ka dhiganayaan, disiplinka waa number one, waa in la baraa, tababar la siiyaa. Xaquuqda uu qofka bini'aadamka, qofka uu asagu gaariga ku wado uu waardiyeynayo iyo qofka dhulka jooga ee gaariga saaran ee muslimka ee islaamka ah ee maskiinka ah ee xaqa uu qofka uu gaariga ku wado uu waardiyeyno dadka u kala riixayo ama dadka uu dilayo xaqa uu qofkaas leeyahay inuu leeyahay maalinta aakhirana lala xisaabtami doono. Taasaan la ogaadaan leeyahay dadka gabdhahan iyo wiilasha masaakiinta ee dadka Soomaaliyeed ee bajaajka maalin walba lagu tooganayo. Maalin dhaweyta wiil baan isla fadhinay saacado yar meel baan kasoo wada baxnay meher ah, saacado yar markuu naga maqnaayo la yiri heber waa la dilay. Maryan sidoo kaleeto ayadoo guri xaafada kasoo baxday sidoo kaleeto qof samafal oo dadka u naxariis badan oo mataqaanaye u shaqeysa shacabkeeda Soomaaliyeed si volunteer ku shaqeysa ay ahayd. Ilaahay waxaan leenahay u naxariisto. Ilaahay waa inaa ilaahay raajicoon. Maanta waxaa meeshaan u joognaa aaska walaasheen Maryan Maxamed Xirsi. Waxay ahayd
تعسی و حواهی مرغه داده له ماریان وحی جبر دختر ده ودن کو حس ابرتی ولی به وحی حال دان کو دعای یه دو کسب بحذی ها و گفت هدی شقاد و کسب بحذی اسپتال حواهی حنون درن ادرم نم دام آنها دادکی و دو آردی ده و گرب که دلها آنهاي وحی کلی من تقدیم کردم حواهی الله و نحرستو قبر گذاه الله و سعیو مسئله اینه که وحدت وحی عده وحنا سمت عده کلمه و داد کی محله ایشک یه ده کرده حنالد و اوش قینسی هدی عدالت لهی لها داد کبدن و یه ده کبدن عدالت لهی لها لکن ورجینه نه انشالله ما نکنی جامین این مرن مرن عدالت هش انشالله مدوین کی دنبه مقاله مقدسه عاصمه سومالیا و حاکسو بدنهی فلال کنوع آنو کلا کواسیوی کوگریونیان دلیرد سومالیت این وحبت گلابسن تاسی اولگو ادای نی این کدام بیان عید مدد دولت سومالیا صفی اسمان عبدالله شبل تیوی مقدسو سی آد اولگو ادیگ تو پریمیر والد کلیا تابو بتن کبی ku aadi kaamirada QR ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbin kaaga si aad u dhameyso iibsashada premier wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta